السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحتي وخالدة في دماغي إيش رتقي ما بغلة هنالك نغلس عتال أما نغدا أنا يسوى وقال لولا أوفيشيال ما أنت معاوة حلف قفل بوطهاي أو فيديو عن دعوة وحن إيدي ولا ما أنت وحني ولا دكان كنا دكان كا ومحل لها إيش بداية إلكترونيك بداية إلكترونيك وحد كان يسوى حول البو ومحل كده إيش قاعد أقبلها أنت هاي وإلكترونيك أه إن دي أهانا التليفون له دي أهانا قعدت فيديو يضع ودي وأنا خلاص هذا هدي أهانا هاين محل كده قصير لذا هدي أهانا هاين الكوكركة نوع البؤية هاي مثل ما حنكو بقى عن جرد وإتوبيان كالو قسمي إنو كنا وجدان حواية إن محنكو بقى شكيت كالو داراي أو بانك بانكي إن ها كوكر كالو داراي تليفون النوع أي نوع البله جيت كتي ما هلو جرتو بتريال نوع البله إنو حاكلو تكيليسان مكرو كنضا إن waxaa kale kaleysan ee balaa qudarta lagu ee lagu shiido ee waxaad kale tkaleysan oo tkaleysan ee telefoonno ee TV yada ee dirahi lagu xiran lahaa ee gadi kale oo waxaad sheegay guriga telefoonka leenka waxa waye leenki cadi ah ma aha ee dukaamada telefoonka la diginaayo lambarkaaga ayaa lagu xirayaa soo kadibna ee kotaan shaqada raadis in ka baano ee laakiin oo la kuura aan janabil u shiiday waaye oo nooc walba leh ayuuna aa u baahan tahay aad keleysa ee la tirmuusida shaax lagu kariyo oo maxaa ku dhahay shaq birma ah ee aad keleysan alaabihii maxaa ku dhahay bijiya lagu sameeynaayo makiinada aad ku soo shiiday buu baahnid maasha canjeerada lagu sameeynaayo waa kala korontada la gelinaysa oo ku dubanaysa canjeerada Itoobiyaanka ee nalalkii aqriska ahaayeen xafiisyada maxaan ku dhahay meesha aad keenaysaa asxaabteeda ee nalal waxaad kaloo keenaysaan ee nalabtaan oo lagu sameeyo ee chickenka iyo birtiisa warta kuukarka yaraa maxaan ku dhahay ovenka aha tandee ovenka waxaad keenaysaan nalal ayu nooc ah oo waxaad keenaysaan ee samgaaski oo nooc walba leh ayu maxaan ku dhahay KG ya keenaysaan soo dhawaada asagoo video insha Allah sameecadii hadana video ga daawasho wacan welcome to tiktok oo shidareed oo tiktok ga 3 mitir kor loo dhaafa wal dheer dulka la gelina afaraan kala waji taayado eh oo xirkeen soo jeedino وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته صحابي وكان أقول في التليفون لدى هدي ايفون ما الله ينسى بزوم هدي اهلين اي نوع وكان هدي الرواية سود بيها كليزة التصوى نالكي واما تيف تقد اخدوه لين هدي كامحل يوتيوب قدوه لين نوع والميل على العلمية شعبكي ولغو كينا ان شاء الله تعالى حتى القلقة اهلين فيديو وكلا بيك لك بكت واحد دي شيء بحق ولا سلوها عندها عندي لا تركي كرافل ده أي نوع وكلا إن بالي محاك ده أي شيء فوني ياشي كوي محاك ده أي شيء كرب إيدو مرتاها ويجر كل وجر لا يوقفنا إن أصحابي وح أذن كه لين أو إلكتروني لقى تكان كان هويراتي أكوين استويراتي وما جرتو إن شاء الله تعالى إن حارجينا يا nabkii dandan ee kelo daray wa kana samgaaska ama maxaa ku dhahay sheekhu ka soo shiday wa ka saa samgaaska ee kente samgaaska mustaqbalka leh ee qolfiil telefoonada ee dadoyinka telefoonada saaray nooc walba oo tkeleysa dhagaha waxaan ku dhahay sheekhu ee telefoonada oo bluetooth ku xirmaayeen oo kuwana ee scientific kelisan telefoonan ee maxaa ku dhahay ku yar yar ku waaweyn iPhone laptop iyo doon ay nala ma keenaysa insha Allah taala ee asaatida qaliya ee wax akuu in si tukankan habiiratay malahan insha Allah taala ee telefoon lambarka ayaan hoos idinku soo dhigayaa iyo meesha kale xir leedahay ee asaabey wuxuu ku yaalaa ee tukankan wuxuu ku yaalaa Muqdisho qaraahan ee qaraahan wuxuu ku yaalaa ee ajabka madiino dhirkeen leh ee wuxuu ku dhigayaa ajabka ee
madiino dharkeenay ay ku dhagan yahay insha allahu tacaala wixii fafaahinna waxaad kala xiriiri doontaan taleefan lambarka aan kugu reebi doono insha allahu tacaala hoos aan idiin soo dhigi doono nagala soo xiriira alaala waxaa uga baahan tihiin kuukarada ay kuukar waad keenaysaa ayo fasaaladaad keenaysaa ayo taleefonaad keenaysaan wax aad ka weynaysaan oo yiraahdeen malahan saxaabteeda insha allahu tacaala waa adiga dukaan elektroonik dhammaystiran tirmuusyadii haday ahaan lahaayeen qaybiyayaashii haday ahaan lahaayeen taleefon waakaasaa kurdaaya taleefon lambarkaan waa nagala soo xiriiri kartaan insha allahu tacaala ninkale hoos ayaan idin soo dhigayaa biidni illaahi alkariim la socod wanaagsan iyo daawasho wanaagsan insha allahu tacaala asxaabteeda halka aad nagala socotaanna waa qaaliluuna official Thank you.